سودو هذا صحيح يا ملك استو اد جوكتان هلكن وجنا لك دبغل كوررك والله بي لباتن كبش كوي تبناد سنه كلا بكون لباتن سدح قطبد او غوغا وين وررنا ديناينا وحا كميدا ديبات وين او لا سو درستي شعبك كنول حافظه كميدا مغلدو مقدسو اي مقدسو او قيبه كميدا غودون سي غليسا سعيد دني او عدي عينوسن غرغرتن كغلين دورشد قفي عود لافتكرين او سميي او دولتو سياسدهد او رياقي مدحوين حسن شيخ محمود سدح عرين او واوين او لغسو علامدهي سفرك حسن شيخ محمود اي يوكي سيدو كلاو حدور كنكو داون دونتان شاكدا ويلك سوماليقا اي سيغو تهريبا يا لغسي باي الكها اي واحكو دعاي اي قيبت دنبه اي وركينا اونكو ايجي دونو وراركي وغود دنبه يدقالكا اسرائيل اي فلسطين حوغياه قودي قرمد ميدوبو اشيغي اي نحاسوغ كدعاي جزا ان هوري لو اركين اي محمد بن سلمان او سو ساري باغ علوس او كرن اسرائيل لو اي انتاسي صاحبا يلوحي احيان قوضبادا وغود دور كرون ورك جنال كدبا قلكا وراركا هاتنا وحند كوري جنيا وريهنا او انوسو قد بنيا وراركا سي او فافاصلنا aad baad u mahadsantahay halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal haatan ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan magaalada muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka daayay roobab xoogan oo daadad wad kuwaas oo saameyn ballaaran ku yeesheen shacabka gaar ahaan isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka xaaladda ayaa si gaar ah saameyn ugu yeelatay dadka ku nool degmooyinka dharkiin iyo wadajir oo la isku yiraahdo xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho dadka ku nool halka ayaa galay godon tan iyo markii ay bilowdeen roobabka ka daaya gudaha dalka kuwaas oo si guud u saameeyay dadka shacabka gaar ahaan danyarta Madiino marka la maqlo waxay dadka xasuustaan dhibaatada ka taagan marka loo socdaalayo waxaana xiran halka wado ee loo maro waana wadada Cilqalow wadadan ayaa waxaa fariistay biyo fara badan oo hakiyay dhammaan isku socodka dadka iyo gaadiidka waxaana taas ay saameysay qoysas badan sidoo kalena waxaa arintan xal u waayay maamulka gobolka Banaadir oo sameeyay door isku day balse ma jirto wax ka soo naasa cadaaday waxaana wali taagan dhibka heesta shacabka sababta ugu weyn ee sii kordhinaya dhibaatadan ayaa inay xiran yihiin wadooyinka kale ee loo maro Madiino sida wadada Gasha, garoonka diyaaradaha Aden Cadde iyo midda ka baxday isgooyska Banaadir ee ku dhacday isgooyska korontada ee degmada Wadajir labaduba waxay muhiim u yihiin shacabka haddana dhowr iyo toban sano lama marin gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqo Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa bishii October ee sanadkan hore uga hadlay arrinkan isagoona qiray inay go'doon dadban ku jiraan shacabka ku dhaqan xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho Madiina oo dhan waa iska go'doon wadadooda waa tan dan wadaagta hadii uu roobdo way go'daa wadadii Eelboorkana way ka xirantahay tii Banaadir ka bixisa ee korontada ka leexanaysana way xirantahay taas waxa ay keentay in marka dadka ay si dadban go'doon u yihiin ayuu yiri duqa magaalada Muqdisho Madale ayaa xilligaas balan qaaday inay dhisi doonaan wadada Madiina ayna furi doonaan wadooyinka kale balse ma jirto ilaa iyo haatan wax talaabo ah oo loo qaaday arrinkaas waan dadaaleynaa dalku waan dhiseynaa hal dollar ayaan dalkeena ku dhiseynaa ayuuna markii yiri gudoomiye Yuusuf Madale si kastaba Muqdisho ayaa haatan wajahaysa dhibaato aad oo ka dhalatay roobabkii ka daay caasimadda waxaana durbaba burburay inta badan laamiyada dhawaan la dhisay geesta kalena dani waxa uu cadeeyay inuu san gargortanka galeynin doorasho qof iyo cod ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi dani oo kulan hoosaad la yeeshay saacadii aanu ka soo gudubnay gudi gaar ah oo baarlamaanka Puntland uu xilsaaray ka shaqeynta xeerka doorashooyin qof iyo cod ah oo soo gudbisay xukuumadda dani oo kulankaas ka hadlay ayaa gudigu u sheegay inaysan maamulkiisu wax wada hadal iyo gargortan ay ka gali doonin socodsiinta doorasho qof iyo cod ah sidaasi daraadeedna uu rabo in baarlamaanku sida ugu dhaqsiya badan u ansixiyaan xeerka doorashooyinka wararkan ayaana xaqiijinayaan Saciid dani uu gudigu ka dalbaday in la kala qaado doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka isla markaasna doorashada madaxweynaha loo daayo 22ka Febraayo tan baarlamaankana dib loo dhigo muddo 2 sano talaabada ayaa imaaneysa iyadoo magaalada Garoowe laga dareemayo xiisad ka taagan doorashada ee 2024ka oo ay ku muransan yihiin maamulka iyo siyaasiinta mucaaradka inkastoo dadaal nabadeed ay wadaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka SSC oo Garoowe u yimid xal u raadinta arrimahaasi mucaaradka madaxweynad dani ayaa ka soo horjeeda qabashada doorasho qof iyo cod oo roba madaxweynad dani halka maamulka danina ay rabaan qabashada doorasho qof iyo cod taas oo horseedi karta in muddo kororsi uu dhaco dhanka kalena lafta gareen ayaa sameeyay doorasho siyaasadeed oo weyn
مدعوين الدرود قبلت كونفور قبل سوماري مدن عبد عزيز حسن محمد لفتقرين أي اسمبي دولوت السياسة دو أدوين كدي مركي وحل دبانة دلبادة أقل إيه بارلمان كفضرال كسوماري إيكسو جيدة مامول كاس وغير مقالة دبين دبو أحرون تو قبل كباي لفتقرين أي هل مرحفيز كي سكو قابلة دمان حل دبانة دلبادة قول إيه كونفور قبلت كومتلا بارلمان كدي مركي وكو عزومي حرون تمدحتو يدا أو سيق روح بدني أوليسي وجيدة دا أي أهد إنو كلا تشتو حالة دا عكرين مامول كاس أو اسكو در سومين حالة دا سياسة دا كوا بنا آدن مهي الدقال كخواريش دا قرال كوبان وعيش عيسى مدحتو يدا أي وحلقو شاقي إن لفتقرين وحل دبانة دا كلا حلس دا حري موضو كلا فتهاد وكل فتما ملكا أري ما سياسة دا قارهن دور الشدا إيا الدقال كال شباب دحوين هادولت قبلت كونفور قبيد مدن عبد عزيز لفتقرين وحل دبانة دا لبدا آخر بارلمان كدقان دور الشدو دا أي تا كونفور قبيد كو عسومي مقالة دا بيدبو أي كلا حلي إن كارنتو دا كاقاتان وجيغ اللباد الدقال كا وحكا قبشادة سامين تفتهادها يا عريمها السياسة الدولة نمدو الصومارية أي اللقو جيري واركوبر أو كصبحي مدحتو يدا كونفور قبيد كولان كان أياكو سؤالي حل حساسية وحونا أموغدا مدر إفارين مقلع أو سياسة ديد أو كسعودة حونا معارض كأيكو كعسان لفتقرين حالة دمامولك أيا بليه وقدن بيسايد متكعسان وحانا سيادة لإسكوكو هيا عارين تدورة شادة مدحتين مدأي كونفور قبل سيكاستبا لاما أوغا سيدا إيوحنا قندونان أسييشي معارض كأيا إيوغو ولي رغرغاقية سياسة ديد كوضان مقالوهين كنيروبية مقدشو حقاها كلا أوهيلا يدبنقل كورارك أيا تلمامي إن لفتقرين أوحلي باندان كلاها اللي قرشها إيو الدولد مدحوين حسن شيق ايكو عدن من المرينة وحكا بدل كاللوغو سمينة يدستورك يقرشوينك كاللوغو ايكا ميتاي إن لبابعيو حجاقاد الرئيس الوزارة لغانا ديغو ميد مدحوين كوحوغينا إن السوماري يلوجيه يدورشوين قفي عودة وحانا سيدو كلا عريمها لبليو إن امال مريان بارلمان كالسوماري قيبكا مدو كردين تا لو سمي دمان مدح دولد قبلدي دا تاس او قرشوهدو لرب إن امال مريان حمنها بارلمان كا لفتقرين ايان حل بانا دا متلا كونفور قبيت كدل بدي إن قو آنا داس اي فوضو دا ايان قيبتو نكا قاتان سيدي لو امال مرين لها halka dowlada oo aan laga socotaan waa janaalka dabagalka wararka waxaanu eegaynaa safarka madaxweyne xasan sheek ee UK iyo saddex arin oo waaweyn madaxweynaha Soomaaliya xasan sheek maxamuud ayaa gaaray magaalada London ee waddanka Ingiriiska duulimaadkiisii koowaad ee tooska ee Muqdisho ilaa London ayuu u raacay madaxweynuhu inkastoo uu ahaa duulimaad qaas ah oo aan shacabka heesin fursad noocaas ah wiic burburkii ka dambeeyay madaxda Soomaalida dalal kale ayaa sii mari jireen markii ay u socdaan waddanka Ingiriiska oo lagu sii hubin jiray duulimaadkooda agaasimaha Villa Somari wuxuu arintaas ku tilmaamay talaabo muujinaysa isbeddelka cilaaqaadka labada dal ee Somari iyo UK safarka madaxweyne Hassan Sheikh ee UK wuxuu leeyahay saddex ujeedo mid koowaad waa ka qaybgalka shirka madaxda caalamka ee looga hadlayo la dagaalanka dhibaatada cunta yarida adduunka adal jeedinta madaxweynaha shirkaas ayaa la filayaa in diirada lagu saaro xaaladda cunta xumida ee Soomaaliya inta badan dalalka Afrika ayaana wajahaya cunta yari dadka Soomaaliyeed waxay ka guureen isticmaalka wax soo saarkooda cuntada waxayna ku xirmeen cuntada laga soo dhoofiyo dibadda taasi oo weli dabooli la baahida loo qabo cunto dheeli tiran dhinaca kalena sababtay sicir barar maadaama ay qiimo sare ku soo gashay dalka dowladihii iskaga dambeeyay xukunka Soomaaliya burburkii kadib midkoodna diiradda ma saarin mowduucan weyn ee la xiriira cunto yarida arinta labaad ee la filayo inuu dul istaago madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud intuu u joogo UK waxaana qabateen toobka madaxweynaha Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa qodobada ugu muhiimsan ee looga wada hadlay waxa kamid ahaa arinta cunaha qabateen toobka Ingiriiska maadaama uu kamid yahay wadamada ugu awooda badan ee ku jira golaha amaanka oo iyagu ah ciidda ugu dambeysa ee laga sugayo inay ku dhawaaqaan inay qaadeen cunaha qabateen toobka ee Soomaaliya saarnay 30 sano ee la soo dhaafay wax badan ayuu ka gooyaa mowduucan xogta safarka madaxweynaha sidoo kale waxa kamid ah in dowladda Ingiriiska kala hadli doonaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen Soomaaliya dagaalka ee kooxda Shabaab kula jirto UK waxay ku jirtaa dalalka sida joogtada u caawiya dowladda Soomaaliya amni darada iyo jiritaanka argagixisada waa qayb kamid ah waxyaabaha sababay inay adkaato cunto helista ummad badan oo ku nool dhulka ay argagixisadu ka dagaalanto waxayna keentay dadkii oo ay ka hortaagan yihiin wax soo saarkii iyo dhinaca kale hay'adihii gargaarka oo badi tagi la dalalka iyo deegaanada ay ka dagaalamayaan kooxaha argagixisada sidoo kale madaxweyne Hassan Sheikh ayaa wararka qaar sheegayaan inuu la hadli doono jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska saddexdaas qodob ayaana ugu muhiimsan socdaalka uu madaxweyne Hassan Sheikh ku tagay dalka Britain geest kalena daawadayaal waxaan u eegaynaa warbixin la xiriirta wiil Soomaali ah oo isagu tahriibay laga siibay ilkaha iyo waxa ku dhacayba
kumanaan qof oo muhaajiriin ah ayaa sanad kasta gala dalka Ingiriiska kuwaas oo baadi goob ugu jira nololka wanaagsan atii ay ku heysteen dalkooda waxaana muhaajiriintaas ka mid ah Soomaali warbaahinta ayaa la kulantay wiil Soomaali oo ka mid ah dadka tahriibka ku galay dalka Ingiriiska isagoo Soomaar ilaa shan waddan wajahayna halis badan oo dhanka nolosha inkastoo uu diiday isticmaalka magaciisa saxda waxaa loogu yeeri doonaa Rayaan inta aan warbixintan ku dhex jirno Rayaan waxa uu ku dhashay dalka Sacuudiga balse waa Soomaali asal ahaan isagoo 18 jir ayuu go'aansaday inuu ka baxsado nidaamka kafaala qaadka ee Sacuudiga oo uu u guuro dalkiisa hooyo waxa uu sheegay in markii uu Soomaaliya imaanayay uu rajaynayay in dalkiisa uu joogo balse markii uu bilo jooga ayuu goroobsaday inuusan waqti badan Soomaaliya ku sii qaadan karin waxaan ku soo koray waddan nabad nolosheedana weligeed qori ma arag ayuu yiri Rayaan balse markii uu ku soo laabtay Muqdisho waxa xilligaas qaybo badan oo ka mid ah magaalada maamulay argagixisada Shabaab bilowgii safarkiisa baatada badnaa Rayaan oo bilaa kooba Muqdisho joogay kadib waxa uu go'aansaday ka tagista Soomaaliya waxaana uu safri dalka Ruushka halkaas oo aysan ka jirin cid uu garanayay markii uu Ruushka tagay waxa uu sheegay in booliisku ay ka qaateen passport-kiisa kadibna uu bilaabay tahriib uu ku galo dalka Ukraine halkaas ayayna ahayd bilowgii dhibaatada lacag dhan 1400 oo giniga sterlinka ayuu sheegay inay tahay qarashka looga baahnaa howlaha tahriibka iyadoona marmarka qaar ay dhacdo in dadka wax tahriibiya ay qiyaaneeyaan dadka safarka waxa uu sheegay in markii dalka Ukraine uu yimid ay qabteen ciidanka waddankaas dhowr maalin oo ay hayeen ayuu sheegay inay u geysteen jirdil joogta ah iyo tacdiya kale waxaan ka codsaday inay ugu celiyaan Soomaaliya waxay weydiiyeen inta qof ee ku dhimata Soomaaliya maalin walba Rayaan ayaa sheegay in lagula kacay cunsurnimo isla markaasna ciidanka Ukraine ay ka bixiyaan qaar ka mid ah ilkiisii intii ay gacanta ku hayeen waxa uu xusay in dhacdadani ay mid wali ku jirta xasuustiisa ilaa maanta kadib afar bilood oo xabsi uu ku jiray ayaa la sii daayay waxa uuna xiriir la sameeyay haween Ukraine u dhalatay taas oo uu la noolaa qoyskeeda muddo sanad iyo bar ah walow markii dambe uu xiriirkooda dhamaaday bilowgii duulaankii Ruushka ee ku qaaday Ukraine Rayaan ayay booliisku ku codsadeen inuu ku biiro ciidamada Ukraine waxana loo balan qaaday dhalashada dalkaas balse waa uu diiday inuu dagaal galo waxa uu sheegay in markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu ka qaxay isaga oo maray dalal badan oo ay ka mid tahay kuwa Yurub kuwaas oo dhammaan lagu xiray ama jirdi loogu geystay markii uu Yurub galay ayuu tilmaamay in mar kale uu ku dhex taariibay si uu iskugu dayo inuu galo dalka Ingiriiska wuxuu sheegay in safarkii uu ku galay dalka Ingiriiska uu ahaa mid khatar badan oo dooni yar ay ku raaceen dad gaaraya 100,000 qof Rayaan ayaa hadda ku nool boqortooyada UK kama uusan helin noloshii uu ku haminay waxaana sheegay inuusan ka tagi lahayn dalkiisa hadii uu ogaan lahaa xaaladda halkan ka jirta noloshiisii Sacuudiga Carabiya ayuuna tilmaamay inay ka wanaagsaneyd tan hadda uu Ingiriisku ku heesto dhanka kalena VLAN waxa ay go'aan ka soo saaraysaa muhaajiriinta Soomaali ay ku jiraan dawladda dalka VLAN ayaa sheegtay inaysan suurtagal ahayn inay celiso magangelyo doon aanan u qalmin in dalkaasi magangelyo laga sii waxayna sheegtay inay xanibaad dheeri ah saari doonto meelaha ay muhaajiriintu ka soo galaan ee Ruushka kadib markii ay kordheen tirada dalkaas soo galaya in ka badan 500 oo muhaajiriin magangelyo doona kana soo jeeda Soomaali iyo Mansuur iyo Iraq ayaa 27 ee la soo dhaafay tagen VLAN oo ka tirsan midooda Yurub iyagoona sii mara Ruushka arrintan ayaa xukuumadda Helsinki ku kaliftay inay xirto xuduudeeda iyadoona ku eedeysay Mooska inay muhaajiriintu u ogolaanay saacadkeeda Mooska ayaana beenisay eedeyntaas musaafurinta muhaajiriinta aanan u qalmin magangelyada ayaa suurtagal noqon weyday marka gelida xadka waxay macneedu tahay inaad dalkaas joogi karto hadii aad doonayso ayuu yiri madaxweynaha VLAN mar uu booqasho ku joogay Poland mas'uulkan ayaa ku baaqay xal guud oo midoobo Yurub u dhan yahay si loo joojiyo soo gelida aanan la xakameyn karin ee dalalka shangaha suurtagal uma ahan dal walba inuu keligii isku dayo wax ka qabashada xaaladan oo durbaba u gudbi karta dal daris ah ayuu yiri muhaajiriinta VLAN ee ka soo galaya Ruushka ayaa kaliya haatan magangelyo ka codsan kara laba bar control ee harsan ee laga gudbo kuwaas oo ku yaala xadka ee dalkan wadaagaan ee cabirkiisu dhan yahay 1340 kilometer ama 800 meel ra'iisul wasaaraha VLAN ayaa isna sheegay in dowladdiisa ay qaadi doonto tallaabo dheeraad ah hadii loo baahdo balse wuxuu diiday inuu wax ka dhaho in VLAN ay xiri doonto dhammaan marinada laga gudbo ee ku yaala xadka Ruushka ee la wadaagto waxa ugu weyn ayaa ah inaan nahay dad go'aan leh hadii aysan isbedelin xaaladda si degdeg ah ayaan tallaabo dheeraad ah u qaadi doona ayuu yiri ra'iisul wasaaraha mar uu booqasho ku joogay marinka Fartus ee wali u furan
kaas oo ilaa 700 kilometir ama 435 meel uu gooyiga kaga beegan Helsinki. Masuul qaybka madaxda qaybta sharciiga ee ilaalada xadka ayaana sheegay in dhammaan dadka halkaas jooga aysan markii hore dooneynin inay tagaan Finland balse lagu qasbay inay magangelyo ka raadsadaan dalkaas kadib markii ay dowladda Ruushka ay ka xirtay xadkeeda. Ma jiraan wax kale oo ay sameeyaan marka xaaladan lagu jiro, ayuu masuulkaas u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Aqalka Ruushka ayaana sheegay inay cabasho rasmi ah ka gudbiyeen xiridda xadka ee halka dhinaca, iyagoona sheegeen in go'aankan uu ka turjumayo sida looga soo horjeedo Ruushka. Sanadkii 2022 Poland, Lithuania iyo Latvia ayaa saaxiibka dhow ee Moscow ee Belarus ku eedeeyeen in ay xuduudahooda ay si kasa uga abuurayso xasarad muhaajiriina, iyagoona dadka ka keenaya Bariga Dhexe iyo Afrika iskuna dayaysay in ay soo dhoobto xadka, eedeyntaas oo ay marar badan beenisay Belarus. Finland ayaana dhowaan xirtay 4 ka mid ah xuduudaha ay la wadaagto Ruushka si ay isku daydo inay hakiso qulqulka magangelyo doonka oo ay sheegtay in Moscow ay soo jeesay in ka badan 300 sano ay Soomaalidu isticmaali jireen xuduudan ay Finland xirtay ee looga soo gudba dhinaca Ruushka. Helsinki ayaana waxa ay dariskeeda ku eedeysay inay taariibayaasha soo marinayso kanaalo ay kasoo galayaan dalkeeda iyadoo ay kaga gol leedahay arrimo siyaasadeed. Afayeen Ruushka oo hadlay ayaana sheegay in Finland ay sameynayso qalad weyn eena burburinayso xiriirka labada dowladood. Xogeyaha guud ee qaramada midoobana waxa uu sheegay in xasuuqa ka dhacaya Gaza aan hore loo arag. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio ayaa xusul daaray weerarada sii kordhaya oo ay Israa'iil ku leenayso shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Xogeyaha ayaa sheegay in tirada dadka rayidka ee Israa'iil ku dishay duulaanka Gaza ay tahay wax aan hore loo arag tan iyo markii uu xilka qabtay sanadkii 2017. Mas'uulkan ayaana sheegay in colaadda Gaza aanan lala barbardhigi karin colaadaha kale ee dunida ka dhacay muddadii uu xafiiska joogay. Waxaa iska cadaya in dhowr toddobaad gudahooda lagu dilay kumanaan caruur ah. Waxaan aragnaa dil loo geystay dad rayida, waana wax aan hore loogu arag colaad kasta oo dunida tan iyo markii aan noqday xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayuu yiri Antonio. Xogeyaha warbaahinta kula hadlaya magaalada New York ayaana taageerin wararka sheegaya in Israa'iil ay dalbatay in ciidda nabad ilaalin ah la keeno marinka Gaza marka ay colaadda dhammaato si ay ula wareegaan amniga Gaza. Waxa uuna sheegay in dunida looga baahan yahay inay ka shaqeyso sidii loo heli lahaa laba dal oo deris ah si xal loogu helo colaadda ku soo noqotay Bariga Dhexe. Si ay taasi u suura gasho, waxaa lama huraana in dagaalka kadib aan u dhaqaaqno hab go'aan leh oo aan looga laaba karin oo ay ku gaari karno xalka labada dowladood, ayuu yiri Antonio. Sidoo kale xogeyaha ayaa yiri marka ay colaaddu dhammaato, waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay in la xoojiyo maamulka Falastiiniyiinta si ay ula wareegaan mas-uuliyadda Gaza. Antonio ayaana intaas ku daray qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu isku keeno si uu u sameeyo shuruudaha kala guurka oo u ogolaanaya maamulka Falastiiniyiinta in la xoojiyo si ay ula wareegaan amniga Gaza kadibna loo dhaqaaqo dhismaha dowlad ee Falastiin layihiin. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaana sheegtay inay ugu yaraan 13,000 iyo 300 qof oo shacaba lagu dilay magaalada go'doonsan ee Gaza tan iyo markii ay yuhuuddu bilaabeen weerarka ay kaga aagurinayso kii lagu qaaday 7 Oktoobar oo ay Xamaas ka geysatay dhulka ay maamushay Israa'iil. Waagaagii daawadayaal iminkan waxaan u eegaynaa Maxamed bin Salmaan ayaa soo saaray baaq xulus oo ka dhan ah Yuhuudda. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ka hadlayay shir aan caadi ahayn ayaa ugu baaqay dhammaan dalalka caalamka inay joojiyaan hubka ay u dhoofinayaan Israa'iil. Shirka ururka BRICS oo qaab online ah u martigeliya dalka Koonfur Afrika kuna midaysan yihiin dalalka dhaqaalaha soo koraya ee Brazil, Ruushka, India, Jaana iyo South Africa ayaa ujeedkiisu yahay in jawaab midaysan looga bixiyo dagaalka Israa'iil Xamaas. Sacuudiga waxa ay dalbadeen bilowga hanaan nabadeed oo dhab ah oo dhammaystiran oo lagu dhisayo dowlad Falastiiniya oo ku salaysan xuduudaha 1967, ayuu yiri dhaxal sugaa boqortooyada. Mowqifka boqortooyada waa mid joogta ah oo adag. Ma jirto waddo lagu gaari karo ammaan iyo xasilooni ka dhacda Falastiin marka laga reebo fulinta go'aanada caalamiga ee la xiriira xalka laba waddan, ayuu yiri Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaana ku celiyay diidmada boqortooyada ee howlgalada military yuhuud ee ka wada marinka Gaza, wuxuuna dalbaday in si degdeg ah loo joojiyo. Wuxuu sheegay in dembiyada naxariista daran
ee Gaza ka socda ay dalbanayaan dadaal wadajir ah oo lagu soo afjiro. Maxamed bin Salman ayaa ku celiyay diidmada Saudiiga ee ku aadan barakeeynta qasabka ee Falastiiniyiinta marinka Gaza, wuxuuna ku baaqay dadaal wadajir ah oo lagu joojinayo sidii maanshaha xaaladaha bini'aadnimo ee ka jira deegaanka loo joojin lahaa. Saudiiga ayaana sameeyay dadaalo aan kala joogsi lahayn tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7 Oktoobar, kuwaas oo lagu badbaadinayo shacabka ayuu sii raaciyay dalkiisa dhaxal suga. Dagaalka ayaana ka qarxay Gaza kadib markii raguweysan oo Hamas ay dileen ku dhawaad 1200 qof oo u badnaayeen dad rayid ah intii lagu guda jiray weerarkii 7 Oktoobar ee ku qaadeen dhulka Yuhuuda, waana weerarkii ugu dhimashada badnaa taariikhda Israa'il. Israa'il oo argoosi sameynaysa ayaana duqeyma aan kala joogsi lahayn iyo weerar dhulka ku qaaday Gaza oo ay Hamas maamusho. Sida laga soo xigtay maamulka Gazana, waxay tilmaamayaan in ay sii kordhayaan tirada dadka ay xasuuqayaan Yuhuuda. Gudaana Dawud yaal wanaagaynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka, fadlan daawad waad ku maasantahay kamid aan shiyaa saaxiibada dhowey janalkan. Aragtidaada halkoosa noogu reeb muuqaal kala sii wadaaga saaxiibtaada, laagtaada waa inoo muhiim. Waanu ku maasantiin daawashadii la socodka warka janalka dabagalka wararka.